waa xilli dambe saacaddu waxay ku sii saqaysaa labada habeennimo halkaadna waxaa imaan doono laba ka mida shufto burcad tuugo isfahansan una dhacda qoysaska goobaha ganacsiga balse iyagu ma oga halkan inay ku dheggan tahay kaamirada qarsoon oo loogu talagalay in goobtan ammaankeeda ay sugto si loo arko cid walba oo xadgudub ku soo samayso labadoodu way iscaawin doonaan waxaa cajiiba sida isla fahansan yihiin hadba qof markuu gala qol kan kale wuxuu noqon doonaa caawiyaha koowaad kan kalena hantida guriga goobta ganacsiga ayuu noqon doonaa qof gacantiisa ku soo qaado waa labada habeennimo dadka qaar way hurdeen qaarkoodna hurdada ayayba ka soo laabkaceen balse waxaa cajiiba qol ka mida waa ay galeen markay ka soo baxeen qof ayaa ka nuucsan doono qofkaasna kuma dhiiran karo inuu bannaanka u soo baxo keliya wuxuu samayn doonaa in albaabkiisa uu soo xirto eeg muuqaalkan balse waa kuu sii dhammaystiri doonaa waa laba ka mida tuugada ugu halista badan ee ku nool degmada kaaraan ee gobolka banaadir goobtan waa hooy iyo goob ganacsi goobta ganacsigu waxay leedahay laba albaab waa goob farmashiya oo ku yaalla degmada kaaraan way soo galeen iyaga ayaa iscaawinayo mid ka mid a ayaa qolkan aaday markii uu riixay waa uu galay isla markiina waa uu ka soo laabtay kan kale ayuu isha u jibinayaa wuxuu leeyahay keliya adiga bannaanka naga caawi qolalkan kalena bal eeg cidda nuucsanayso qolkan waxaan ku tusi doonaa waa uu ka soo baxay tuugga qof kale ayaa ka nuucsan doono qofkaasna keliya wuxuu samayn doonaa in albaabku uu soo xirto nafsadiisa miyuu u baqay cabsi kale maa qabatay xitaa wuu qaylin waayey si qoyska intooda kale oo ay u maqlaan waxa u suuragashay in albaabkan uu furmo goobtan waa goob ganacsi balse qolal kale ayaa ku yaallo kuwaasi oo ay qaarkood la jiifo gudaha farmashiga ayay u galeen labadoodu markan waxay bilaabeen baarasho mid ka mid a ayaa taleefon soo bixinaya kii kale ayuu u dhiibay dabadeedna kaamarada kale waxay qabanaysaa iyagoo gudaha u galay farmashiga kadibna waxay samayn doonaan halkan ilaa ay dhowr taleefan oo taallo ayay qaadan doonaan qolkii koowaadna waxay ka soo qaateen taleefan ka mida taleefanada kuwa ugu qaalisan milkiilaha goobtan waxa uu ii sheegay in ka badan afar taleefan in gurigan laga qaatay iyo goobta ganacsiga waxaa la ballan qaaday cid kasta waa aqoonsan karta raggan in la siin doono abaalmarin oo ay ku farxi karaan cimaamad ayay isku qarinayaan marka si loo eego labada nin haddii ay kaaga hor yimaadaan waddooyinka muqdisho marna kama fili kartid inay yihiin burcad shufto ragtuuga oo habeenkii guryaha u booda kaaraan waayahan dambe marka si kale loo eego tuugada way ku soo badanaysaa taasi oo u baahan in la helo dhallinyaro u diyaarsan la dagaalanka tuugadan